ardayda kulliyadda ICT ga ee jaamacadda Alpha ayaa habeenimadii xal ahayd ku soo bandhigay hoteelka dheere ee magaalada Burco siyaabaha loo sameeyo software-rada website-yada iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa ganacsiga isla markaana loola jaanqaadsiin lahaa tiknoolajiyadda casriga ah ugu horreyntii waxaa ka warbixiyay dhinka kulliyadda ICT ga ee jaamacadda Alpha Engineer Maxamed Salaan Muuse taas oo aan ka hadlaynay waxyaabaha aan ku hayno department-iga ee ICT ga iyo waxyaabaha lagu bixiyo ay ka mid yihiin siyaabaha loo sameeyo database-yada ama software database-ka wax loo yaqaano ee had iyo jeer loo isticmaalo ganacsiyada in lagu horumariyo ahna waxa la jaanqaadaya tiknoolajiyada cusub ee hadda waqtiga la joogo iyo sidoo kale websites-ka oo ah waxyaabaha had iyo jeer aan ku wada xidhiidhno ay ka mid yihiin waxyaabaha wararka akhrisano kale for example har wanaag news oo kale sida loo develop gareeyo sidoo kale wax loo yaqaano aad u cusub imanka kooraan koorsa burcaan laga bixin ahaa wax la yaqaano e-commerce-ga e-commerce-gu waxa weeye waxaanu ardayda ku barayno amba aan ugu talingelinayno sida qofku uu heli lahaa inuu website wax uga iibiyo aad dadaal badan bay gelinayaan runtii waana wax ku dayasho mudan leh waxa ay sameynayaan haddaynan inaguna ama ardayda ku daba xigta haddaanay soo bandhigin wuxuu noqonayaa waa inuu motivation noqdaa qofku wuxuu soo bandhigo adna wayna ama sakaya noqo ama qola ku xigtaba noqo waa inuu qof kasta barnaamijkaas kala soo bandhigaa ujeeddada ugu weyn ee aan ka leenahay programmada noocan ah maaha waxa waqti ku luminayno ee waa inaanu qiimeyno aqoontii ardaydu ay barteen iyo waxay ka faa'iideen intay wax dhiganayeen kolej jaamacad ahaanna waxaa ugu muhiimsan aan awoodda saaraynaa markaan gobolka joogno waa tayada waxbarashada aan bixinayno taasu maxamed inagu soo sharaxay isugu dhinacii businesska ama qayb qaybta ama wax loo iibinayay sheegsheega ayuu inoo soo sharaxay ana waxaan idin sharixi doonaa waxaan asalkii ahaa ama stoorkii laga soo qaaday stoorkii gudoomiyaha jaamacadda Alpha Professor Cabdiqani Ibraahim Xasan ayaa ku bogaadiyay dhinka kulliyadda ICT ga juhdigii iyo dadaalka uu geliyay sidii uu horumarin lahaa ardayda kulliyaddani ICT ga mahad gaara waxa leh ee macallimiintii wax soo baray sidoo kalena waxa mahad leh dhinka kulliyadda ICT ga Injineer Maxamed Salaan oo inta badan juhdi badan geliyay kulliyaddan ICT ga runtii caawa halkan waxay ku soo bandhigeen waxyaaba markaa practical ah oo ah xirfad cilmigu inta badan wuxuu macno samaynayaa ama qofku wax u tarayaa marka wixii la taaban karo ama tangible laakiin runtii markuu tiyoori yahay oo tiyoori ardayga lagu dabaqiyo macno ma samaynayo mina dhalna ma samaynayo waxay soo bandhigeen runtii barnaamijyo muhiima runtii dhaqaalaha waddanku kor buu u kacayaa berigo shirkada waxaa jiray xisaabi ama qofka raaniya jiray laakiin imika hodeelka yarada wax ka cunto ama dukaanka shoobikada wax ka iibsanaysa meel yar buu wax gelinayaa warqad buu kuu soo daabacaya oo kuleeyay lacag intay intaa bixi qofkii kambaniga lahaa ama dukaanka shirkada lahaana si dhib yar loo wuxuu helayaa wixii macluumaadee laga iibsaday maalinta wixii lacagaa koomada ugu jirta iyo wixii riseefe ugu soo haray meesha intaba runtii waxaas waxay sahlaysaa inuu dhaqaaluhu kor u kaco sistamkuna uu noqdo markaa sistam kooban iyadoo jaamacaddu mar kastaba la daba taagan tayeynta kulliyadaheeda ugu dambeyntii jaamacadda Alpha ayaa ka mid a jaamacadaha ugu tayada iyo aqoonta fiican ee ku yaala gobolka Togdheer cabdilaahi xudayfi ariel tv burco